sharcigan ahamiyad weyn ayuu leeyahay, waana taariikhi runtii. In 50 sanadood kadib dalkan 69-kii ayaa ugu dambeysay xisbiya kacna qaada oo la laalay sharcigii xisbiyada. In 50 sano kadib baarlamaanka Soomaaliya looga doodo sharci doorashooyina runtii waa taariikh, wuxuuna ahamiyad u leeyahay. Oo lambarka 1 sharciyada doorashooyinku waxay nambarka 2 ka yihiin muhiimadda shuruucda dastuurka keliya ka horeeya adduunyada dimuqraadiga. Dastuurka waxaa ku xiga sharciga doorashooyinka, marka sidaasuu ahamiyad u leeyahay waana ka muuqataa xildhibaanadu maanta siday isugu qoreen doodis. Muwaadiniintu waxay xaq u helayaan runtii aan doorasho xora weligood soo gelin oo 50 sanadood ku dhow iyo 10 sano oo qofkaasi laga yaabo qofkii 69-kii jiray 17 sano inuusan xaq u lahayn inuu codeeyo. Marka waxay noqonaysaa 67 sanadood qofka maanta jira doorasho qofii coda kama qaybgelin oo dalka Soomaaliya gudihiisa. Marka laga reebo dee gobollada qaarkood 67 sano waa baarlamaankan iyo maaragtay dadka Soomaaliyeed badankiisa hadda inta nool. Marka fursad weyn bay u tahay inaan wado cusub uu dalkan qaado oo ah in doorashooyin xorihi ka dhacaan. Sharcigan waxaan u bixiyey walwaltiraan u bixiyey. Waxa weeye waxaad xor ka noqonaysaa odaygii qabiilkee dhibka badnaa, waxaad xor ka noqonaysaa madaxweyne dowlad goboleed oo ku dhibi kara, waxaad xor ka noqonaysaa madaxda Filla Soomaaliya joogta oo aad saf ugu galaysid aniga xildhibaan iga dhiga aniga iga dhig. Walwaltira la yiraahdaa marka sharciga. Intaas ka soke meesha ugu horeysa oon ku bilaabayaa wuxuu yahay qodobka 12-aad oo tabaaxadda sharciga runtii oo qodobka 5-aad uu ka hadlayo in dowlad waxaan qayb ka noqonaynaa dalka inaan kala qaybino oo dalal ma jiro doorashadooda adduunka la kala qaybiyo sharci doorasho marka la soo saarayo la yiraahdo. Sharcigan doorashada wuxuu quseeyaa keliya heer federaal. Sharciga doorashooyinka heerarka kala duwan ee doorashada dal leeyahay ayaa lagu maareeyaa, ama ha ahaato dowlad goboleed ama ha ahaato heer degmo consuliska dowladooyinka. Laakiin dhibka jira dastuurkeenni ayaa wuxuu sheegayaa in dowlad goboleedku doorashadeedii ay maareysanayso. Taas runtii guddiga review-ga dastuurka lagu sameynayo. Waxaan rajaynaynaa in guddiga golaha shacabka uga tirsan ay meeshaasi aysan u daymo la'aan. Waa muhiim dalkan midnimadiisana muhiim bay u tahay, doorashadiisuna inay hal mar dhacdo, heer kastana xisbiyadu ay u tartamaan, heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heer degmo. Marka laakiin hadda maadaama dastuurkii uu nadabrayo in lagu ekeeyo heer federaal, waxaan u malaynayaa taasi guddigu mar walbaba dastuurka wuxuu ahaa bays inay ka doodaan.
marka qodobkaas ugu dira si dooniban ugu mahadnaqdnay qodobka 11-aad ee nidaamka doorashada. Nidaamkii doorashada ee sharcigii hore sagashanka ahaa oo ku yaalay guddigeena si weyn bay ugu soo baarandhageen moodalkii doorashada, moodalka oo majoritarianka oo kursigakiis iskiis loo dooranayo bay keeneen. Waa aadan u aqriyay, waana moodal aad u qurxan, sahlan, dadkan ay ku nabadgalayaan qof kastana kursigiisi oo gooni khatarka u galayo. Kii hore waa ogeeneen doodo badan baa waxaa ku xadaysanaa xisbiga liskiga oo gudbinaya iyo qofka nambarka oo noqonaya iyo doodda aad bay u xogbinay. Marka moodalkan aniga waxaan u arkaa ka dhaliman ahaan inuu fit u yahay, ku habboon yahay, kuna fiican yahay. Aadan ku mahadcelina waa soo waansoo ogeynaya moodalka. Por favor.
وأنا أقول لك أن أنا أقول